كوبي لباتن كي بيشي أكتوبر لبا كونية تضبية توان وحسن الدنيا نكو قد اجرنو وحا قد هان با قوبال لدا تولوينكا يدقموينكا كلادوينة دل كچموريه دا سومالان كبلو مي تارتان كولو لها دورشوينكا حساب تقران كچموريه دا سومالان تاسي او مالن تيسي وقوه ريي دا فورا اسلام رحان تاسي نو وقوه ريي حيس بيغا محاريد كاي اوعيد اوعيد ويدور كني اوعيد ويدور كني اوعيد ويدور كني حسبي كاستعبا انتي وسعودي تارتن كولولها دورو شوينكا وحاو فقارياش كالدواني دالكا كسو مردقاي عدود ديسا سياسة ديد تاسي واي مشرحين تيولي بسياسيين تحسبي داسي كاترساني اي فقارياش اسي كسو بندقايين هذا الله أي كهانا نيان تاجر ياشو ذا هذا بوحي ندوب من الحسن دونا فجار ياشي كلا دونا يولي بهذا الذي تاريخي جهاي سياسيين تو كسو بندقيين فجار ياشي كلا دون هذه أدوب هالسنتين ما أنت وح موجسين هرجيزة هرجيزة إن سعد ولا بلية موجسة ولا يا إن شاء الله تعالى ما انت عود كنا صدح يطبق كنا ان شاء الله تعالى وحاكي واد وانا موجسان اركوي هاي مرتي بقال هرقيسة كان بي كان بي كيسنا كان بي كيسة يكا موسنا وفيك وفيك كان بي وي فيك وابن بن وفيك وي way maray yihiin waxa wala wax weeye boqolkii qof ee Soomaaliland baabiyay ee ilaa iyo 39kii wasiirada isku noqonayay ee wax halaale waxa qabteen aanay jirin ee maanta ummada biyo la'aan tacliin la'aan caafimaad la'aan wada la'aan qashin ka buuxad magaalooyinkii waa nimankii horseeday miyaa soo celinaysaa nimankaas soo isbedbedelaya alaad meelo joogaba waxan kala hadlayaa dhowr qodob oo dardaaran oo aad loo xusuusanayo wax walba waxa ugu horeeya amniga iyo nabadda Soomaaliland waxaynu adkaynaynaa oo dhiibada u aasaynaa oo horena xukuumadda siiraayo ugu adkaysay haddana aynu ugu sii adkaynaynaa waa amniga amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda haddaynu ummada Soomaaliland waxaynu abaar u haynaa oynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka bedelaynaa shanta sano ee soo socda oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ciidamada qaranka Soomaaliland ee maanta awooddooda lagu bixirayo codka ciidamada Soomaaliland ee xuduudaha taagan ee cadawga ka hiraya dalka ciidamada qaranka Soomaaliland ee caruurtooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn ciidamada qaranka Soomaaliland ee gaajoon ee dhaxmoonin ciidamada qaranka Soomaaliland markay xabad iyo balaayo timaado ay isu dhigaysay dadkooda badbaadiyaan qaranka Soomaaliland abaal buu hayaa naftu u hurayaa ballan buu qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda himilada aan eegsanayno ee maanta u taagannahay ee dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland u taagan yihiin oo ah isbeddel walaalayaal jamaahiirta soo baxday maanta ee isugu soo baxday gobollada aan tegay oo dhammi ee milicda daalka u adkaysatay ee isbeddel doonka ahi ee sinnaan doonka ahi ee samaan doonka ahi waxay dirayaan fariin fariinta cidda maqlaysa way maqashay cidda aan doonay inay maqashana 13 Noofambar kadib bay maqli doontaa haddii Ilaahay ka dhigto saw sidaas maaha walaalayaal 28 maalmood ka hor ayaan bilownay ololaha doorashada madaxtooyada waxaa caddaatay inaan muujiseen dareenkiina
ربيتان كينا أوه إنس بدل إيماتو سومالي لان خريدة ديدا وعكم موضين ميل كستول لفري يتي في كستول لفري على مدى ليميغا يا على مدى ليميغا إيس بدل دونكا talada qaranka Soomaaliland waxa uu tartamayay saddex musharrax oo kala ah injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali waraabe musharrixi xisbiga mucaaridka ee u ciid Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka tartamayay xisbiga mucaaridka ee wadani Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa ka tartamayay xisbiga talada dalka haye ee kulmiye intaas ka dib 13kii bishii November oo ah bishan aynu waqti xaadirkani ku guda jirno waxa shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dareenayaan cod bixinta doorashooyinka dalka taasi oo ay u galeen aroornimadii hore ee isniintii ay ku beegnay taariikhdu 13kii bishii November safaf dhaadheer iyagoona u codeynayay musharrax ay doonayaan muddo kadib intaas markay doorashadii soo dhamaatay waxay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u dhagtaageen natiijada saxda iyo waliba isagoo qof kastaaba rajaynayay inuu soo baxo musharrixii uu codeeyay hase yeeshee in badan oo laga dhursugayay komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku dhawaaqaan natiijada saxda ma ay suuroobeen balse maanta ayay suuroodo komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dhawaaqeen musharrixii ku guuleystay tarada qaranka Soomaaliland komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cusanaya qodobka 4-6 firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaanka golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13kii November 2017kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga kulmiye talada qaranka Soomaaliland waxa ku guuleystay komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhawaaqeen saacado yar ka hor mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqday iyadoona la sugayo kaliya ta go'aanka maxkamadda sare ee Soomaaliland inay u aqoonsato musharraxa xisbiga talada dalka haye kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo intii ka dambeysay ku dhawaaqista madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hambalyo iyo dhanbaal la kala duwan u direeyeen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka Soomaaliland dhankooda waxa hambalyeeyay madaxweynahan cusub ee ku guuleystay talada qaranka Soomaaliland musharrixiintii la tartamayay iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan madaxweynahan cusub shacabka weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay doorteen madaxweynahoodii shanaad ee hoggaamin doona 5 sano ee soo socota waxriir maxamed kosar star tv hargeysa